oo buuq hor la geliyey dalka xili uu isku daey inuu ka hortago mucaaradnimada iyo kacdoonka dadka iyo sacabka soomaaliyeed ee karkaarka goostay islamarkaana la afariisan iskaa doona iska rida reeryada dhinac xatooyada musuqmaasua bburina cda xooga daka soomali ciseeye e da marmarkaab ao daabula bedela ak cim xoog wadana iyo cb w oo ida a dgaalka bariga dhexe inuu u isticmaalayo bilaabista dagaalka saddexaad dunida lagu eedeeyey caddeymaha hortale ay soo dhigeen qaar kamid a madaxda dalalka reer eurob ee tibaxaya in maraykanku isaga ka shaqeynayo aguntir dagaal aada u weyn oo dunida oo dhan gangawaad kal maqli oo magaalooyinka isral ee qaxa laga bilaabay iyo kala cararka ka soconaya halkaas xili ay cartamayaan wadaadada shiicada ee labada garjao doona ina kasoo duqeeyaan rrkudaqayinarbaaxo xanuunjin iyojibadhii liya aysanoniyaa ku kabi karaan gaasanawaxa uguyeen shuruucda calamig smarkaaaahi darerwasioo aldiiday degeysiga dhamaan dalabyada cadadisa e carabta ain ka noqdaan go-aanka weerarwaeg oo dhan ay ka difaacayaan kursi haddii ay sidaa sameeyaana aysan jiri doonin qof madaxa karu qaada oo caalamuam kamid talaabooyinka uu qaaday erdoqan ee muujinaya inay israiil lumisay dal caalamul islaami ga wadamada ah ay mar isugu dhawaayeen isla markaana talaabooyinka kale sii xigi doona ukraine oo dalbatay in putin lasoo xiro marka uu yimaado mexico ee duleedka maraykanka oo la sheega inuu kusoo socdo facebook iyo aaladiisa whatsapp oo mar kale lagu eedeeyay inay basaasin yihiin lana shaqeeyaan sirdoonada reer galbeedka iyo degniinta kusaabsan yaraynta isticmaaloodbaaas iyo kuwa kalead ku maqlioonaiji badinta nabiga saligiisa naxariisnamadgeliyabaohayeela korkiina sidoo kalena inagoo dhan ay waajib nogutah sidoo kalea ay nimcooyinkiis korkiinahaeen shirkada amal group iyo adeegyada loo bogay xawaalad internet xawaaran leh iyo kaydinta dhaqaalaha ee bangiga waa adeegyo waaweyn oo dhan kasta ka haqabtiray baahida bulshada soomaaliyeed ee geeyiga iyo weliba caalamka ka faaideyso adeegyada amal grou an ku bilaaba soronkaan ugu horeysiya tirbeelka wararka wacaalaa dhinaca dulansiyad e ra ysaraha israel naniyah ayaa waraysi khaasa uu siiyay majalad layihaahdo time time magasine ee u s time magazine layihahdo waxa uu ku sheegay in uu ka shalaysan yahay in dagaalka haatan xamaas uukula jiro tobankii bilood ee ugu dameeyay uu la geli lahaa goorsii horreysi

hadaladiisa dibecsanaan aada u xooggan iyo adalolooyin kuwaaso aynu ka soo qaadanay inta markaasi u sirbebixiyay waxa uu sheegay in xamaas ay tahay awood aada u dadaableh amaana ogeyn ayuu yihi ina sidan oo dhan a u awood badnaaye

inay ka shaqeynayaan nidaam ayuu yii gebi ahaanba dhinaca bili-aadanimada ka shaqeeya gaar ahaana waxauu sheegay in dalka qatar uu khiyaameeyey israliyintahataa qadar ayaa gabi ahaanba kiyaamay lacagtii kaaskaa qadar ay siinsay nidaamka kajiray waaa anagu islaa ayu dhinaca biliaadanimada hashaqeey maamulk maraa dadgaasiiyeegbataa lagma faabi wa lacgma mid gabi aaanb mar r modaloo timaal oadar waa dhistay daqaal aa xoogan kusoo daabulsay

kuwa markaas godada hoostood iran laga qaadanay cilmiga taasoo ahaay inawood yar lagu dhexdhisay oo aadu balaaa la fahmi karttnaggaakarwe m hjm si caaamr cun sida muuqata waa egta inugudambeyntii hadeert uan hayni wax tal toban biloo daga ku hayo ua keeni kar haba yaaate نتيجة تقال أو يكون دولة يرى قدر أيها وحيات الأم وقتها إنه يسكت يجي إنه كسر شيء دي إن ده هذا أنك إنك استوى قدر أيت هاي دلير هذا وحال أنت لابوينكا أي قادين أيهن كم استحبطا كومس مس دلالك أي سمايان أي عربية أي يجو في دوينته لو يقان وترى بالك ورقة على دين وش نقيمها بطن وجان كجان عالم كويدي

wadanoodku filaaa oo sidii qorshihii hore e loo yaan s t b ee dawladii farmaajo samaysay aysan haysanin anagu ma samey karno ayya qorshaaas mid kami a saraakiisha midoda arica wuu noo xaqiijiyay in ay dowladii soomaaliya madaxweynefarmaajo markuu hogaamiayay ay muddo sanad gudahood ka yar ay keeneen ayuuii qorsihii loo yaqaan sd b bilowgii sanadkii ayey noo keeneen qorshihii s d b- oo somal transitional plan baalaohan jira qorshahaasi wuxuu ahaa mid ay dowlada soomaaliya soo qoratay oo ay dooneysay muddada ay barto in ciidamada sheega wadanka laga saaro iyo mudada iyagu shaqada qabanayan o ku jirto inay dhiseen ciidamo kaladuwan usi milatariga u tababaraan oo haramacadaha ciidanka awoodda badan ee loo yaqaanay gorgor tirada ciidamada iyo goobaha la dhigayo iyo qorshayaasha ay doonayeen dabaeedna anagaa waxaanu sameynay qorshahii loo yaqaanay oo ahayd in ciidana askariga ugu dambeeya uu ka baxo wadanka ayaa yirahdeen hadaba hadeet waay sheegeen in xasan shee maxamuud iy kooxda wadan ka talis <rôlepotals> aysan wax qorshaha u keenin sidaad raaddeedna garhaal laga furay muddaday doonaan hiskasii joogin ciidamada shisheeye tani waa dhibaatooyinka masiiriga ah ee dowlad ku dhici kara adduunka lama arag dowlad dal ah oo madax banaan oo aan lahayn qorshe ciidamadeeda shisheeye wadanka lagaga saaray soomaaliya ka horow ayuu isticmaalay mid kamid a xubnaha aanu khadka telefoonka aanu ku wedaarsanay qoraallo waxaa la sheegay haatan in wadamada jabuuti iyo wadanka la yidhaahdo